بسم الله الرحمن الرحيم كل توعنا ونقصنا خيارتي ده هو ده نقل السعوتاي كل سودا وهذا أول واحد ذلك جدي هيسا يدافعها دنيا ما نقصه قاري أو وقت ذا نقول عتكل السعوتان حروت جود إتلفيش كيستار تي في وكل هي مجال ظهر جيسا وركن واحد يسوي كذي يعني هو عبد القادر محمد أو حسنة قطب ده وركن يجود دور كورونا وحاكم ده ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin lagu eedeeyay inuu khalqi gelinayay amaanka xaafadda Istanbul ee degmada Macallin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Shirki golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. madaxweynaha maamulka goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu xadhiga ka jiray dhisme cusub oo loo sameeyay wasaaradda haweenka iyo qoyska ee Puntland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa socdaal ku galabixinaya deegaanada ku teesan xuduudda ee gobolka Togdheer. Masuuliyiinta gobolka Dadmadheed ayaa waxay kormeereen goobaha kaarka codbixinta ee gobolkaasi. Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee Dhagaxdheer ee ka tirsan degmada Beledeeg ayaa xaflad ku muujiyay sida ay u taabacsan yihiin xisbiga muxaafidka ee kulmiye. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynaan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.